musharaxa xisbiga dimuqraadiga Joe Biden ayaa doorashada Mareykanka codad badan kaga guuleystay madaxweynihii dalkaasi Donald Trump. Imika waxa istudayay la fadhiyay Cabdiqani Cabdullaahi Ibrahim oo arimaha inoo soo koobay Cabdiqani. Axmed oo mahadsan tahay warkan oo Ahmed goor dhow ama daqiiqado ka hor soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in Joe Biden ama Joseph Biden oo xisbiga dimuqraadiga u tartamay doorashada dalka Mareykanka ka dhacday oo kaga guuleystay Donald Trump oo isaguna ahaa madaxweynihii 4 sano soo dhaafay maamulay Mareykanka kana mid ah xisbiga Jamhuuriga. Joe Biden ayaa sida ay wariyeen warbaahinta kala ah Sky News iyo sidoo kale CNN waxay dhamaantood soo wariyeen saadaalin ay ciwaan uga dhigeen waxayna ay soo wariyeen in uu Joe Biden kaga guuleystay doorashada Mareykanka ee Donald Trump. Codadka habka fudud loo xisaabiyo ee Mareykanka looga yaqaano electoral votes ayaa waxa uu Joe Biden helay 284 cod, iyadoo labadii maamulo soo dhaafay codadkaasi ay taagnaayeen in uu haystay 264 oo halka guushuna ay ahayd 270. Lixdaas dhibcood ama lixdaas codad ayaa la sugayay ciddii horgaari doonta ama tirada 270 horgaari doonta si ay guusha u xaqiijiso. Donald Trump ayaa helay codadka habka fudud ee electoral votes-ka hadda aan ka hadlayay 214, halka Biden uu 284 cod helay. Si guud codadkii la dhiibtay ee ilaa hadda inta la tiriyey, Biden waxa uu helay 74,916,727 qof codadkooda, halka 70 million uu haystay musharaxa kale ee tartamayay Donald Trump. Joe Biden ayaana sidaasi waxa uu ku noqonayaa madaxweynihii 46 ee Mareykanka la doorto. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in Donald Trump uu saacadihii la soo dhaafay wajahay xaalad adag oo ku saabsan natiijadan iyo sida uu ku aqbalayo. Xisbiga Republicanka ama xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump xubnaha u hadla ayaa xitaa ku kala qaybsan arrinta doorashada. Qaarkood waxay si cad u sheegeen in wararka isdaba jooga ee Trump uu barta Twitter-ka ku daabacayo ee arrimaha doorashada ku hadlaya tahay inuu joojiyo. Axmed oo waxaa kale xusid mudan oo xiiso leh oo aad loo hadalhayaa in shirkadda Twitter-ka ah bar internetka wararka si degdeg loogu daabaco bartii uu ku lahaa Donald Trump, warar uu maanta ku soo daabacay ama qoraal maanta uu soo dhigay qaarkood laga saaray, sababtuna ay ahayd keliya inay dadka qalqal gelinayso arrimo ama hadallo iyo erayo kicin dadweynahna uu adeegsanayay. Sidaasina ay shirkaddu go'aansatay inay ka saarto warkii madaxweynaha Mareykanka oo halkaasi ku daabacayo Twitter-ka. Marka la sii fiiriyo wararka AP ama wakaaladda Associated Press ee laga leeyahay Faransiiska, waxaa la soo warinayaa in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay la xiriireen oo ay wax ka weydiiyeen saadaashan soo baxday, hase ahaatee ma uusan ka jawaabin. Xubno u hadlay xisbiga Republicankana waxa ay sheegeen in ilaa hadda gobollada codadka tirinta laga waday ee Georgia, Pennsylvania, Arizona iyo Michiganba ay ka fili karaan wax walba oo isbeddel ah. Mid ka mid ah xubnaha kambeynka ama ololaha doorashada ee xisbiga Jamhuuriga ka qayb qaadanayay waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ay ku raadinayaan in dib u xisaabin lagu sameeyo codadka qaarkood oo ay rumaysan yihiin in lagu shubtay. Ereydaasina ama hadalladaasina horey waxa uu isticmaalayay wad ognahayba madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo la taliyashiisii oo horey u sheegay in sida ay wax u socdaan aysan ahayn si sax ah oo ay maxkamadda sare la tiigsan doonaan. Si guud caalamka caawa waxaa la hadalhayaa in Joe Biden musharaxii xisbiga dimuqraadiga uu ka guuleystay Donald Trump. Waxaanta Cabdiqani wixii warar kusoo karana dhegeystayaasheena waan usoo gudbin doonaa. Hase ahaatee markaan faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax miino oo fidnimada caawa lagu weeraray Senator Cismaan Maxamuud Dufle goobjoogyaal ayaa keenan u sheegay in qaraxa uu ahaa mid la dhigay wadada dacalkeeda kaasi oo markii dambe haleelay gaari uu leeyahay Senator Cismaan Maxamuud Dufle, balse lama xaqiijin inuu saarnaa gaariga xilliga uu qaraxa dhacayay. Dadka qaar ayaa tilmaamay in qaraxaasi uu sababay dhaawaca laba askari oo ilaalo ahaa. Ilaalo ahayd Senator Dufle iyo burbur xoogan oo soo gaarsiiyey geerish ku yaala halka uu qaraxa ka dhacay. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay meel aan sida ugu fogeyn isgooyska sayidka ee sida aadka looga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaan xusid mudan in Senator Dufle dhowr jeer hore sidan oo kale qarax miino lagu weeraray. Dhegeystayaal, wixii warar kusoo kordhay wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu eebe yiraahdo.
ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa walaa xoogan ka muujiyay hanaanka loo maray magacaabista gudiyada doorashada iyo khilaafaadka. Cali Cilmi Salaad isaga oo la hadlayay warbaahinta gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya Cismaan Muxiidiin Shaatax ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in walaa xoogan ay ka muujiyeen hanaanka loo maray magacaabida gudiyada doorashada iyo khilaafaadka kaas oo uu soo saaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Gudiyadaas ayuu sheegay Shaatax in ay suurtagal tahay inay abuuraan qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ee doorashada la doonayo in dalka ay ka dhacdo. Intaasi waxa uu hadalkiisa ku daray in loo baahan yahay in xal degdeg ah laga gaaro arintaasi doorashada dhici doonta ay u qabsoonto si xor iyo cadaalad ah. Waxaan ogsoonahay in hadda heshiiskii dhacay ee Muqdisho ka dhacay ee madaxda ku heshiiyeen in runtii waxyaabihii ay ku heshiiyeen nidaamkii ku heshiiyeen oo islaana dulduleelo ayuu leeyahay haddana inaan sidii loo dejiyay aan loo hirgelin ama loo fulin. Marka hadda aan arkeyno bilowgiisa hore oo ah xulashada ama magacaabista gudiga doorashooyinka oo runtii ka fog ama aanan lahayn sidii lagu heshiiyey in la raaco oo ahaa inay yihiin dadka madaxda dhexaad ah, runtii laga rabo inay ahaa dadka madax bannaan maamulada jira iyo dowladdaba, balse ay ka muuqato inay yihiin dad qaarkood dowladda ka tirsan, taana ay shaki badan geli karto. Si marka shakigaas wax loogu qabto, waxaan aaminsanahay habraaca civil society-ga ay kaga qaybgalayaan doorashooyinka soo socda inuu wax weyn ka geysan karo ilaalinta iyo in doorashadu ay noqoto doorasho runtii abuurta xasilooni siyaasadeed, khilaafka iyo cabsida badan laga qabana yareyso. Waxaa is soo taraya dadka siyaabaha kala duwan uga hadlaya gudiyada doorashooyinka iyo khilaafaadka, iyada oo Nugdiraxmaan Cabdishakuur uu arrintan walaac ka muujiyey xilli maanta uu ka hor yimid gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi magacaabista gudiga doorashooyinka ee loo magacaabay doorashada heer federaal ee u matalaya gobollada waqooyi ama Soomaaliland. Xilliga ay dhacayso doorashada madaxtinimada Hirshabeelle ayaa maanta waxaa shaaciyay gudiga arrintaasi loo xilsaaray. Bashiir Cali Daahir ayaa warka faahfaahintiisa joohar inooga soo diray. Ayadoo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee maanta ansixiyeen gudiga doorashada, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta gudigaasi waxa uu soo saaray jadwalkii doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, kaasoo ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen gudoomiyaha gudiga doorashada, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaanad Aisha Khaliif Haaji Maxamed ayaa ku dhawaaqday jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ay tilmaamtay in 8da bishan aanu ku guda jirno ee November ilaa iyo 9ka la qaban doono araajida musharaxiinta u taagan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, sidoo kale 10ka bisha hadaljeedinta musharaxiinta ee tahay 11ka bisha oo ku beegan maalinta Arbacadana ee tahay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 7 bisha 11aad sanadka 2020-ka, gudiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib markuu sameeyay wadatashi dheer iyo talooyin ku aadan qaabka loo wajahayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuxuu soo saaray jadwalka doorashada oo u dhacaya sida tan: qabashada araajida iyo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka waxay dhici doontaa 8 ilaa 9ka November 2020-ka. Hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan ayadana 10ka November 2020-ka. Maalinta doorashada madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan tahay 11ka November 2020-ka. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa laga dareemayaa diyaar garowga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xilli haatan siyaasiyiin dhowr ah isku diyaarinayaan inay ku dhawaaqaan musharaxnimadooda ku aadan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kaasoo haatan siyaasiyiin ku sugan magaalada Jowhar ay isku diyaarinayaan. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood ka yeeshay saameynta dhaqaale iyo bini'aadamnimo oo uu sababay xanuunka COVID-19. Xildhibaane Maxamuud Cabdiraxmaan Beenebeene oo ah gudoomiyaha gudiga ganacsiga ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka hor aqriyay xildhibaanada saameynta adag uu ku yeeshay ganacsiga Soomaaliya xanuunka COVID-19. Dakhliga dowladda oo bil kasta hoos u dhac ugu yaraan 8 ilaa 10 milyan ayaa ku dhacay, ku dhawaad 2 ilaa 3 milyan oo
غربجوكت أي صدر جرانا وين استاكتي حوالها إي بنقيادة أو أسامين وين كياسي حواليه موسكي تسلتي لينتي لدوفين جري أو قبي أهامبا استاقم حال عده نقاقي لجستيكا دا أمبا نبا وين استاكتي شركاته الديارة ده ما دام سفر لي الدنيا دي أي قبي أهان استاقين ديارة دينا أيغانا شاق جوجين حوب لباكو دعان شركاته الشدالك أو قساري هدي قواري سعونين أما ديارة سعونين أو شدالكي أي كونسيوم جرين أيان أي إيسا سعون أيضان مقال حوب لها ساميسي شركاته التكرية أو قساري حوب لسوغارت هوتيل الذي هدي إسكو سعودك أو يرادو هوتيل إن لدغان أو يرانيس أيضان أد بي سامين أغارتي قراصي قدو فينتا إيا سودي جينتا بدا عادة أما إكسبورتي أما إمبورتي وحي أها حلبان فرحية مومن عالي واه قدو ميها قد قسو قد عوندا إقولا شعب كايا شاكتي إنو جرو تعدية بغن وآي لكل من هاوينكا سوماليد كاسو بلاو دي حلقة لجوجيه قاتكي دالكا إيمان جري قناعتك هاوينكا أوهو سودعكو يمت أما قبي أهام بحرمي قناعتك أديك بحنتا سيدا ميلاح اللي يسكو حيو إيا إنتو هذا بلان لجوجيه جاكا وكمدها قناعتك هاوينكا أوهو بلينيهين أوه استاقي هاوينكا قناعتك كو هذا أن أقوانت أولهين أديكسي تكنولوجيا أو أي سوح أونلاين أو حبكو يبسن كيرونتي مركي اسكو إماتك برشد استاقي وحا أوحي أول وواين استعمالك فصمد عسر جاه أو أي ألا بهود كل يبقيان سيدا إنترنتك وحا دعيو كلا تعدي أدو فربضان أوي مدي هاوينك سوماليات قاسة كوي دقالوه دا أدو هو سيئ أمبا أدو قليتي أو أحاكو أغو نقول دقيان ما دام الجوجية خاتكي أما جاسك وحا قرد استعمالك مخادراتك لدوان سيدا حشيشك خاسة وكانت كررك كفسك إيا قراعي دا حاسسك ما لها خاس وحا لغشي إنرد إستغهري مالين هاوينك لعجها يريد أو سيدا دلخي أحاكو شخيان يسيد أيكون إبتدان جات خيمه سرية أول وإبن يسوق ملوك حلبا عنا بحسن علمي أيضا شاكتي إن سلقيدا مقدشو أيالان مقالف ربضا كو أسوال قد دوبي قبل صوماليات حلي لكوف سنيي وسيدا هذا الكولوكتي حلبا عرب أي هذا الكيدا سير رعسي إن لو قبا هاي هدولود صوماليا إن عرنتا سيئي كالسميسو وحكافت مقدا باتكرا وبدن وحا يستجد شعب صوماليات ويقوه الرجال قبلها صوماليات أما عرورتا أما هوينكا oo dhibaato aad u fara badan ay ka haysato xagga amniga loo geysanayo tacdiyo kor la qabsanayo hadana film laga duubayo hadana baraha bulshada la soo dhigayo oo reportkan si ay dad laga helayo wixii waa yaalaan iyo baratiga oo filmki oo duuban oo la arkayo iyo hay'aduhu hayaan 17 ka saldhig ee gobolka Banaadir waa yaalaan si ay dad waa yaalaan nabad sugida beel kasta waa yaalaan waxaasi taasina mudada lagu doobayo waxay u baahan tahay dibaato xun oo foolka oo islaanimadeena iyo sharafteena iyo karaamadeena iyo cabdigeena mid laba aan ku wanaagsanayn baa ka socota magaalada meel kasta waad arkayseen boosaaso wixii darad ka dhacayay gabdhihi sida loo gelayo madana gudoomiye waxaan ka codsanaynaa anagoo kaashanayna baarlamaankayga Soomaaliyeed arrintaas in wax laga qabto maanta ugu dambeysa gudoomiye waxaan laga soo wacayay gobolada dib baa jira waa qandaraas argagixisa ah arrintaas ma oran karo waa rag dhalinyarada Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed oo ayaa dhashay ilmo intuu kufsado jira hadana gaari madaxa inuu ka mariyo waxa weeye arrintaas waa cuqubo kamida argagixisada waa qayb kamida oo argagixisadu inay ku sameeyayso dad si gaar ah oo hoose looga shaqeysanayo weeye mudana gudoomiye arrintaasna in xoog la saaro gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa gabagabada kulanka maanta waxa uu sheegay in warbixinada ay soo diyaariyeen gudiyada ganacsiga iyo nafaqada ay ka soo saari doonaan go'aan adag isla markaana la dhaqan gelin doono runtii waa warbixin aad u fiican si warbixintan ay u noqoto warbixin muhiim ah oo golaha shacabka go'aan munaasab ah oo ku aadan dhibaatada COVID-19 uu sababay ee labadii gudi hore u soo diyaariyay warbixinta waxaan ku dari doonaa ama ku kordhin doonaa xubna gudiye kale kamid ah si warbixin dhameystiran oo dhinac walba loo soo saaro markaa kadibna baarlamaanka go'aan uga soo saaro xukuumadda Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira u dirtay qalabka looga hortago ayaha Cabdiraxmaan Axmed Gacal Siciid Xuseen Ciid wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maanta maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya Jubaland iyo Hirshabeelle ay u direen qalabka looga hortago ayaha baabi'inaya dalaga beeraha ka soo gaaya
qalabka maanta la diibay ayaa waxa lagu buufin doonaa beeraha ku yaala 3 degmo oo kamid ah maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Jubaland, kuwaas oo barii dambe cabasho ku aadan ay xaalufin baan ku hayay ka soo yeereysay wasiirka ayaa inta ku daray hadalkiisa in ay xaw ku habsaday beeraha ku yaala gobolada dalka ay ka yimaadeen dalalka bariga Afrika dhaca halkaas oo fara kulul ku hayay walaha la dagaalanka ay xaa gobolada Koonfureed gaar ahaan Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Jubaland sodon degmo oo ka tirsan saddex maamul goboleed ayaa agabkii ay xaluula dagaalamay lahaa loo dhoofin doona oo lageyn doona tiimamkii halkan taaga waa tiimam u tababaran la dagaalanka ay xaa oo tababar fiican qaba oo sidee ula dagaalamay lahaayeen marka dhul beereedka inta la gaari karo inta kalena waxa loo adeegsan doonaa dad tababaran iyagoo ka shaqeyn doona wasaaradaha maamul goboleedyada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo iyaguna ka shaqeyn doona hadii la haydmo marka alaabtaan waxay qayb ka tahay alaab badan oo soddon degmo loogu talagalay oo isugu jirta qalabka lagu buufin lahaa iyo kemikaaliskii iyo wixii la isku difaaci lahaa dadka buufinaya waxaan rajaynayaa insha Allah walaalahaan si fiican waxaan qaadi doono oo meelaha hadda uu marayana kulli waa lala socdaa oo bixin joogto aan ka helnaa alaabtaan qaybo ka mid ah way gaartay inta kalena hadda ayaa la wadaa waxa Ilaahay ka barinaya masiibada ayaa Ilaahay inuu dadka dhinac u dhaafiyo oo dhibaatadiisana uu naga yareeyo wacyigelinta iyo dadaalka iyo wasaaraddu si walba loo diriri karoona waa ku jirnaa dowladda guud ahaan waxay u diyaarsan tahay oo kulligeen aan ka shaqeynaa sidii loo diriri lahaa arintan ayaa timid ka gadaal markii degmooyinka walaweyn Adale iyo Garbahaari ee maalmihii dambe ku habsadeen ayax fara badan kuwaasi oo cagta mariyay tacabkii sanadkan la beeray magaalada Baydhabo ayaa lagu qabanayaa maalmaha soo aadan shir looga hadlayo qodobada siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira isku khilaafsiyeen Axmed Cabdiqadir Yarow ayaa warkayno soo diray waxa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wafdi uu hoggaaminayo wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale Muumino Sheekh Cumar oo ah gudoomiye ku xigeenka guddiga madax bannaan ee dastuurka markii ay soo gaareen waxa garoonka ku soo dhaweeyay xubna ka tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa loo soo galbiyay hoolka nasiinada ee garoonka Dr. Saadi Guud ee magaalada Baydhabo oo ay kula hadleen warbaahinta ugu horeen waxa warbaahinta la hadlay Muumino Sheekh Cumar oo ah gudoomiye ku xigeenka guddiga madax bannaan ee dastuurka ayadoona ka warbixisay ujeedada safarkooda ku aadan magaalada Baydhabo ujeedkeena maanta aan ku nimid dowladda kooban dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu yahay hore waxaan oo nimid Maarso 2020 ayaan waxaan u keenay noqolkii dastuurka sidii talo ay ugu dhiiban lahayd tusaale ay ugu dhiiban lahaayeen maanta ay maraysa ay tahay November 2020 ayadana waxaan u soconaa walajeedkeena uu yahay waxay tahay sidii noqolkii aan hore u keenay jawaabahoodii aan u helno sidii dastuurka loo meel marsiin lahaa oo noqon lahaay dastuur dhameystiran waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dhamaan dowladda Koonfur Galbeed maanta dowladda Koonfur Galbeed maanta waxaa ka cad maanta ay ka muuqataa ay tahay hooygii federaalka inay tahay hooygii nabadda inay tahay amaana igama aha runtii reer Koonfur Galbeed aad tahayna igama aha runta xaqiiqda jirta waa dhabta ah iyadoo laga leexleexanaynin mar waliba waxay u taagan tahay hadii la dhaho waa alaada maamul goboleed alaada oo dastuur la geeyay hadii la dhaha hata koow ayda ka ah mayba afkeeda ma taqaanba ha ma ahan kadib waxa warbaahinta la hadlay wasiirka dastuurka dawladda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo isaguna sheegay in Baydhabo ay u soo gaareen sidii ay wada tashi fara badan ay ugu la sameyn lahaayeen odayaasha dhaqanka ururada bulshada rayidka mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo dhameystirka qabyo qoraalka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya waxay halkaas tusaysaa sidi maymuna ay sheegaysay dadka deegaanada ku dhaqani inay yihiin dad u heelan dowladnimada iyo qarandhiska Soomaaliyeed oo xilliyada qaarna dowladda marti gelin jiray haatanna diyaar u ah
inay garab istaagaan marka walaalayaal horta aad baan idinka mahadcelinaynaa inta badan ee aadna sugaysan iyo sidaad noo soo dhaweyseen shaqadii waa la idiin sheegay waa shaqooyinkii caadiga ahaa aynu qaban jirnay qaar ka mid baan halkan u soconnaa oo hadda gebagaba jooga markii maars la yimi halkan waxa laydinla wadaagay oo qaybaha kala duwan ee dowladda lala wadaagay xukuumadda iyo baarlamaankaba iyo garsoorkaba waxa lala wadaagay qodobada masiiriga ah ee loo baahan yahay in aragti laga yeesho si wadaxaajoodka siyaasadeed uu soo dhammaado tii ayaana maanta daba socon halkan u nimi qodobada farsamada iyo kuwa siyaasadda in la kala saaro ayaa lagu tala jiraa oo wixii hadda la dhammayn karana inta xukuumaddana ay jirto laysla meel dhigo wixii kalena la eego sidii loo furdaamin lahaa safarkaygu arrintaas uu daaran yahay aniga iyo mas-uuliyiinta ila socota waxaanu nimi magaalada baydhabo gudoomiyihii guddiga madaxa bannaan iyo wasiir ku-xigeenkaygii iyo gudoomiyihii guddiga la socodka dastuurkuba waxay u kici timeen magaalada dhuusamareeb xubno kale iyo mas-uuliyiin kalena waxay u kici timeen magaalada jawhar inahaasaanu hadda kala aadhnay gobollada kalena inaanu ka gaadhno ayaanu jecelnahay safarkayga marka intaasuu daaran yahay dhowr cishaan idinla joogaynaa waa dhowr cisho shaqo ah dee marti manihiina dadalkoodii yimi un baanu nahay waxaa maalmaha soo socda inta ay joogaan magaalada baydhabo la filayaa in kulamo gargaar ah ay la qaataan dhammaanba xubnaha ururada bulshada rayidka madaxda maamulka koonfur galbeed soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka kaas oo uu sheegay wasiirka inay doonayaan natiijo dhab ah inay kala laabtaan magaalada baydhabo axmed cabdulqaadir yarow axmed saadaq radio kulmiye baydhabo dhegeystayaal warkaafiina waxuu idinkaga imaanaya shabakada wararka ee kulmiye maxkamad ku taala waddanka ivory coast ayaa maanta oo sabti ah lasoo taagay mid ka mid ah musharaxiinta qaadacday doorashadii dalkaasi ka dhacday 13 bishii Oktoobar ee sanadkan kaasoo ku guuleystay madaxweyne Alassane Ouattara sida ay sheegeen guddiga doorashada dalkaasi Pascal Avil oo horey u soo noqday ra-iisul wasaarihii dalkaasi inta uu u dhexaysay 2000 ilaa 2003 xilligaas oo talada dalkaasi haya madaxweyne Laurent Gbagbo ayaa dhawaantan waxa uu si weyn u diiday in la aqbalo natiijada doorashada dalkaasi ka dhacday dacwada hoggaanka guud ee dalka Ivory Coast ayaa ra-iisul wasaare Pascal ku soo eedeeyay falal argagaxsinimo oo ka dhan ah amniga qaranka iyo guud ahaan qiyamka Ivory Coast sida ay warbaahinta ay sheegeen waxaana maanta goobjoog ka ahaa maxkamadda xaaska Pascal iyo afhayeenkiisa hoggaamiyaasha mucaaradka ayaa dhowaantan waxa ay ku baaqeen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dib u doorashada madaxweyne Ouattara iyagoona ku hanjabay inay dhisi doonaan dowlad ku meel gaar ahi